ayaan imid xaafadan Isliin maalintaas iyo maanta wax la isku soo dhaweeyo ama isku dhow maaha sida ay Isliin u tiilay sida maanta ay ku tahay waxay ku dhacday dhowr waxyaabood oo isku yimiday dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya oo ah dad gacmo furan soo dhaweyn badan dulqaad badan muujiyay tolerance ama dulqaad aad iyo aad u weyn iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna aqbalay dulqaadkaas oo la noolaaday aaminay wixii ay heli kareen ama ay haysteen la yimid halkaas marka wanaagga ka muuqda maanta Isliin waa wanaaggaas magaaladan xaafadan Isliin waxaan joogay ayada oo hal bangi oo KBS KCB Kenya Commercial Bank hal branch oo ku leeyahay oo bangi kale oo ku yaala aanu jirin maantana waxaa la ii sheegay meelo bangi ah suuqa ka furan 15 branch oo bangiyo waaweyn oo kala duwan ah in ay ka furan yihiin suuqan keliya ayaa la ii sheegay marka horumarka intaas la eg ayaa muxuu ahay ay soo dhaqaaqday markii la isku tago la iskaashado la is aamino intaas ka dhalan karto waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ma aha Soomaalida Kenyaanka ma aha Soomaalida Soomaaliya ka timid ama Soomaalidii Soomaaliya ka timid ha ahaadaan wali ama muxuu ahay ha qaateen dhalashadii iyo maxaan ku yiraahdaa iyo Kenyaanimadii Soomaalida waxaan leeyahay waddankan iyo dawladdiisa iyo dadkiisa abaal aad iyo aad u weyn ayay nagu leeyihiin markii duruufaha adag Soomaaliya ay qabsadeen oo dadka Soomaaliyeed kii wax yar haysta meel uu ku ganacsado u waayay wixii si yaraayo soo qaatay halkaan oo la yimid waana ka faa'iido waana ku bulaalay wax badan ayaynu wixii u noqdeenoo waad u jeedaan muxuu ahay hantidan maanta meesha ka muuqata hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dadka ku dhex ganacsanaya inta markii dadkeenna inta nugul ay u suuroobi weyday inay dalkeenna gudihiisa ammaan ku helaan oo ay joogaan dalkeenna gudihiisa markuu ammaanka ku dhib batayna way soo baxeen halkaana yimideen boqolaal kun ayagoo ah ayaa magangelyo la siiyey nabad ku noolaada waxbarasho aqoon maxaan ku yiraahdaa wixii adeeg bulshada u baahnaayeen oo dhan iyo ammaan ay dalkan ku heleen waa ku ilma dhaleen ilmihii la dhalay ayaa si ilma dhalay oo maxaan ku yiraahdaa ku si ilma dhalay halkan kan ma shaqaynayo ilmihii ku dhashay magangelyadaas iyo xeryaha muxuu ahay qaxootiga ayaa ilma sii dhalay marka 3 generation in ka badan ayaa meeshaan isugu timiday marka abaal ay nagu leeyihiin dadkaasoo intaas meel kasta lagama helayn intaasoo dhan marka generationska intaa la eegan meeshaan wax ku bartay ee ku dhashay qaarkood Soomaaliya aanay arag laakiin Soomaali haddana ah ayaa joogo oo hadda dalkiina noogu yimiday ayagoo aqoon leh dhaqaatiir ah injineer ah maxaan ku raayay wax walba leh ayaa maanta dawladda Soomaaliya u shaqeeya dawladdiska Soomaaliya ay ka qayb qaataan dalkan marka wanaaggaas uu noo galay badiilkiisa inaan lacag siina noogama baahan inaan ciidan u keennoon amnigiinaan sugaynaan iraana noogama baahan ayagaaba amnigeena wax ka sugan hal wax ayay nooga baahan yihiin hal wax oo aad iyo aad muhiim ayay nooga baahan yihiin oo abaalgud u noqon kara abaalka weyn ay geysteen hal si ayaan ugu gudi karnaa oo weyn siyaabo badanaa jiro laakiin mid waa maxay inaan ilaalino qawaaniinta dalkan uu leeyahay inaan ilaalino dhaqanka ay dadkan leeyihiin oo aanan dhaqankooda iyo qawaaniintooda iyo habnololeedkooda
aan mar walba ixtiraamno oo aanan muxuu ahay aanan wax ka sheegin dalkaani qawaaniinta uu leeyahay waaye midda aad ku badbaadeen oo aad ku bulaasheen sidaas daraaddeed qaanuunka dalkan u deggan aan ilaalinno waa abaalgudka ugu fiican oo aan sii karno intaa kadib aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin macallin muxuu ahay weli iyo raggiisa fikirka keenay ee maalgeliyey ee quruxdan ka soo saaray moolkaani yacni wuxuu meesha ku oolayaa haddii ilaahay uu nabad keeno qarniyaaluu meesha ku oolayaa bas hal midaa cawada meesha ka raacayso macallin weli sida haddaatay muniirna uu sheegay kanoo kalaa laga rabaa soomaaliya inay ka dhisaan isaga BBS 2 kan waa 1 2 ayaa laga rabaa soomaaliya inay keenaan dowladda soomaaliyana inay soo dhawayso ay u fududayso oo ayna muxuu ahay difaacdo maalgashigaas dalka soomaaliya markii ugu horreysay qawaaniin la yidhaahdo investment protection law oo ilaalinaysa oo xifdiyaysa oo difaacaysa wixii maalgashi ah oo dalkaas la keena ayay leedahay qawaaniinta noo sababtay waaye in dayn cafintiina la siiyo oo hay-adaheenna muxuu ahay dhaqaalahan caalamku u aqoonsaday ka mid tahay kuwiyo u badanaa dowladdu ay samaysay sidaas daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa macallin weli iyo tiimkiisa waxaanan u mahad celinayaa dowladda kenya iyo shacabka reer kenya soo dhawayntooda iyo martigelintooda iyo saaxiibtinimadooda oo wax badan soomaaliyana u tartay soomaalidii halkan timidna u tartay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu